maalmihii ugu dambeeyay dalka Afrikada Dhexe waxaa ka socday banaanbaxyo rabshado wata kuwaasi oo salka ku haya doorashada la filayo in maalmaha soo socda ay ka dhacdo waddankaasi. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay ka socdeen qayb ka mid ah waddanka Afrikada Dhexe kaasi oo salka ku haya doorashada la filayo in maalinta Axad ay ka dhacdo waddankaasi oo ku beegan 27-ka bishan. Dadka banaanbaxayay ayaa waxa ay dib qabadsiiyeen guriga uu degan yahay madaxweynaha waddankaasi. Dowladda waxay ku eedeysay in banaanbaxayaasha rabshadaha wata uu ka dambeeyo madaxweynihii hore ee waddankaasi Buziza oo afgembi ku qabsaday waddankaasi sanadkii 2003 balse isaga si afgembi ah loogala wareega waddankaasi sanadku markuu ahaa 2013. Kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka jirta waddanka Afrikada Dhexe ayaa waxaa walaac badan ka muujiyay beesha caalamka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha kuwaasi oo soo jeediyay in waddanka laga qabto doorasho la isku fahansan yahay. Magaalada banaanbaxyada ay ka socdaan ayaa waxaa lagu magacaabaa Bambari oo 380 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xigta caasimadda waddankaasi ee Bangi. Haddaba waa sidee xaaladda waddanka Afrikada Dhexe? Waxaanu ka wareysanaynaa oo khadka taleefanka ku jira oo waddankaasi ku sugan Maxamuud Dhoore. Maxamuud, ku soo dhawow, waa sidee maanta xaaladda banaanbaxyadii? Ma jiraan, xaalku waa sidee? Waa mahadsantihiin adinkii iyo Somali Cable. Xaaladda maanta aad iyo aad bay u degan tahay. Labadan beri xoogaa way yar kacsanayd, mudaharaadii waxyaalaa jiray, laakiin hadda maanta alxamdulilah aad iyo aad bay maanta xaaladdu u degan tahay. Marka meelaha ugu badan ee banaanbaxyadu ka dhacayeen waa halkee? banaanbaxyada ka dhacayaan magaalada gudaheeda hataa shalay dharaad iyo tikores banaanbaxya ka dhacay, laakiin hadda maanta aad bay u degan tahay. Wadooyinka oo magaalooyinka laga soo galo meelahaas waa meelaha banaanbaxa ay ka dhacayeen oo ciidamada kuwa fallaagada iyo kuwan kale isku aruursanayeen. Marka maxay taa marka waxyaabaha salka uu ku haya banaanbaxan? Waxyaalaha hadda salka uu ku haya sida la sheegayo waxaa waaye doorashada oo la isku haysto mucaaradkii iyo maxaafidka. Haye, marka goormee la qorsheynayaa marka in doorashada ay dhacdo? Doorashada hadda waxaa la qorsheynayaa inay dhacdo taariikh 27 oo ku aadan Axadda. Haye, sidaas aad weli dadka qaarkood ay leeyihiin, yacni doorashadu waxay ka dhacaysaa magaalada taawnka bas ay ka dhacaysaa iyo kama dhacayso macal gobollada ay ka dhacaysaa, marka inay gobollada dhan ay wada gaari doonto gobollada ay ka dhici doonto iyo in ay ka dhici doonto magaalada gudaheeda oo taawnkan oo Bangi inay ka dhici doonto, labadaa saddex xaqiiqa lagama hayo, waa lagu muruunsan yahay. Waa tahay marka dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, marka aad fiiriso imisay la-eg yihiin dad badan maa ku nool oo Soomaaliya, maxay tahay waxyaabaha gaarka ay halkaasi ku haystaan? Walaahi Soomaali badan meesha kuma noolo. Waxa Soomaali hadda inta ku noolba waa 11 qof oo dhalinyaro unbaan ku joognaa oo kala meel kala degan. Rayoonkan hadda maanta itaata hal meel baan iskugu imaanay oon ku wada qadaynay anagoo xaaladaha iska wareysanayno, maxaa la dhahay bal jawigii iyo sidii la soo ogaan lahaa. Haye, 11 qof markii la yidhaahno kolley waad ogaan kartaa intay leegiin. Marka waan rag dhalinyaro iska xamaashi waaye, rag dukaamo kule iyo rag unutii shaqaynaayo. Marka waa Soomaali 11 qof unbaan ku joognaa. Okay, marka welwel ma ka qabtaan marka doorashadan iyo rabshadahan ka socda waddanka? waddankan Central Africa ama galbeedka Africa oo hadda aad ku sugan tahay adiga iyo Soomaalida aad sheegtay in 11 aad gaaraysaan, waddan nuuceeha waaye? Haddii maaragtay faahfaahin guud aad ka hayso, ma waddan dadkiisu ay faqiir yihiina waddanku, bal faahfaahin guud naga sii. inuu dagaalo ka dhaca laga yaabo
وانا ودن او فقير ودن او دتكي ساتي وحيستان ما ودن دتكي سايستان وحبيتين مركو ود واسكت بيم ترتا ودن دي دقالو كجيرو انيسون ودن كل دخل وو يالا سيدي لشيئة لكن ودن اسكبر برسان او دقالو كجيرو مركو دتكي سنة وعدد وحبا انيساني